qabyaaladu waxay ka mid tahay xaqiiqatan dhaqanka ugu liita ee bulsho wanaagsan baabi'in kara, xataa haddii isku af, isku dhaqan, isku diiniya deegaan yihiin. Waana waxa ugu badan ee dadkeenu iska wacyigeliyaan haddana ku dhaqmaan. Iminka meel baynu ka hadlanahay waraysi baad iga qaadasaa. Qabyaalad baynu ka hadlana, ama qofku maqaaxi ha ka hadla, ama social media ha ka hadla, ama TV ha ka hadle, waxaan ku oranayaa warbaashaas waa xuntii naga daaya. Haddana kama marna. Marka dadkeenii badankoodu waxay noqdeen qof xanuunsanaya oo xanuunkii hayay qof kale ka daweynaya isna isdaweynaya isdiisiinaya. Mar kasta oo cabsalaan oo sharcigu sarreeyo, qabyaaladda iyo adeegsigeedu wuu shiqaa. Mar kasta oo sharcigu daciifana, qabyaaladda iyo adeegsigeedu ama ku dhaqankeedu wuu xoogeystaa. Taasina waxay ku tusaysaa in qabyaaladda iyo sharci darradu mataana yihiin, siday caajiska iyo fakhriguba mataana u yihiin. Inta horta maxay ahaydee Soomaalidu noolayd ee dadku gebayeen, abwaanadu intaa wacyigelin ayuunbay sheegayeen. Maantana waa la sheegaa, dadkuna waqtigan haddaad gabay fiican u qabyaaladaa tiriso, wax ka badan tankiyu oo dhaafsiisan ma jirto, wuu kuu sheegayaa inuu gabaygu fiican yahay, haddana halkii buu ka miisaya. Beri maalin dhaweyd, beri dhaweyd baan waxaan sameeyey heesta la yidhaah hankaagu ha dhaafa reer hebel. Kadibna nin aan saaxiibanahay oo Axmed Cismaan Batuun la yidhaah baa ila soo hadlay. Wuxuu yihi, war Xasan, war niyo hees wanaagsan baad samaysay. Waa tii baan kuule. Markaasuu yidhi, hankaagu ha dhaaf, laakiin sidaa inaad tidhaahdo ma ahayne. Waxaa odhan lahayd, hantida keliya la heli karay iyo hugii dadka iyo hubkii weeye halkaynu u dhaafi reer hebel. Ma garato. Cabsalaano, waxaad aragtaa dad badan oo ku faanaya laandheeraanahay oo laabta garaacaya, waradar kuma faani kartid waxba laabtahays madoobey. Inaad laandheera noqota ma shaqaa qabatayba horta, mise waa waxaad dooratay? Waxaad ku faani kartaa dad moofo yar samaysay, maqaaxi samaysay, aduu dad wuxuu soo biirisay, soo kordhisay, waad ku faani kartaa. Iminka dhararkaygan waxba kama bedeli karo, kuma faani karo, waayo ma duuran. Sidaana dhararkayga ugu faani karin ayaana reerkan kasoo jeedo iyo qabiilkaygana ku faani karin. Mana jiro qabiil qabiil ka fiican iyo qof qof ka fiican baa jira. Waadaga fiicnaan kartaa dhaqan ahaan, asluub ahaan, aqoon ahaan, dhinac walba, laakiin waxaa laga yaabaa inaan adiga qabiil fiicnaan. Farahaynuna ma sinna. Markii aad ii sheegtay in barnaamij aad iga qabanayso, waxaa jiray qoraal aan wadood igu dul qabatay, ma xafiseeni laakiin waa kuu akhrin karaa. Kuwii horena waabay badan yihiin oo qoraxda dhalataa qisooyin dhasho, taariikh isqortaa xaqiiqda qirto, qabyadu noloshay ka qayb tahayo, dunida qaxarkaa qareen laaho, haddaad qani tahay inbaa quban oo haddaad qunu taal, inbaa qaxiso, haddii qulqulkaa biyuhu qutumaan, inbaan kula qabanin macada qaaro, qoriga wax diliya qaraxya ku dhintay, haddaad qaldanay haddana qumanay, bulshay quusay haddana qastilaay, qorin isku mida, afkiyo qowlku qaadirku ku abuuray meel qura, oo sasun kala qaba qumaati tihiin, ugu qoomiyado dunida quwadla, afkaar kala qaba dastuurna qortee, kursiga ha qabsada qabiilkaanahay, nabadda ha u qumin qanaad ku tee. Waxaa ka mid a intay qoloqolo u qaybsan yihiin qabiilka, intay qadarin u hayaan, intay qirfajaan u sii qaxayaan, intay qalqalooc qumani bidayaan. Dhasugaanta qabyaaladan ka tiriya aad bay fara badan yihiin, laakiin iminka waxaa laga yaabaa inay 500 oo heesood leeyahay. Dadku waxay weydiiyaan, wartee baad jeceshahay? War utaanu mar kasta ta ugu dambaysay markaa dabka saara ayuu man jeclahay. Waxaan taa uga socdaa, markii aad igu wargelisay xalay aad ila soo hadashay inaad barnaamij qabyaaladda ku saabsan duubasood iga qabanayso, waxa maskaxdayda ku soo dhacday war kuwii hore dadku way maqleen bal in yaroo cusub qor. Markaa waxaan qabyaaladda gumaad iyo naf la gooye mooye, miyay gogol ammaan iyo guri nabada leedahay, geeri waan ku aragnay, miyay garabka nololeed, miyay gaabka nololeed gacansaar la leedahay, fidmo wale ku guuro ku gabraarta mooye, qofay garab u noqoto libka gaadhay maqasheen, kumaa geedka reernimo weli midha ka goosto gudubli'i habeen laday, kursi nimay u goyso guudka saartay aragne, muxuu galay muxuu guday, ma gufeeyey baahida geygana muxuu taray, gefkay inay u hooy tahay gudintii sharkana tahay, balaayada u guri tahay gaadiidkii jahliga tahay, barta lagu goblamo iyo geerida u ehel tahay, dhufay istuugu gala tahay, barbaar gowracee tahay, gaashaanka dhagartee ninka xunigaboodsado,
ama tahay magaratadu dabka ay ku gurantee gubatee ku leedee gankeed kaga habsaantee ku sida nugasheena horta mayla garateen garashada maxbuuska ah maanta iyo shalay guran beritana mugdigu galay teedii horey gaadhay haraadiga gargaar iyo gurmad culus u baahane guushayda maqanay aniga isgabayo han yaridu u goysay haddii aan isgarabsado waxaan dhalin lahaa gool.